dadka yaa ugu farxad badan sababtuu ku gaaray ayay raadin jireen. meesha anaga xumaanta qofkaas ka dhacda aan raadinno, ayagoo qofka wanaaggiisa iyo meesha wixii gaarsiiyey ayay raadin jireen. waxaana go'aan ku qaatay 3 beri inaan guriga ku laabin oona aadin. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. walaal meel buu adduunyanka joogtaan, waa walaalkiina maxamed cabduu maxamed yuusuf. dadka yaa ugu farxad badan? allah, ma garanaysaa dadka yaa ugu farxad badan oo adduunka kula joogo oo ugu farxad badan waa kuma dadka yaa ugu farxad badan? adiga waxaad doonaysaa inaad farxad ku noolaatid, aniga waxaan doonayaa inaan farxad ku noolaado. haddaba waa kuwee dadka yaa u farxad badan? walaaliyaal, dadka kuugu farxad badan ma garanaysaa? waa dadka cafinta badan walaaliyaal, almutasaamixuun, waa dadka cafinta badan. sababtoo ah waxay ogaadeen adduunyadu inaysan qiimo lahaynin, saa daraaddeed marka ma aysan isku mashquulinayn inay dadka qalbigooda wax ugu qabtaan. qaala rabbuna jala jalaaluhu, allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay walaaliyaal, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafa waaslaxa faajruhu cala allah. walaaliyaal, qofka xumaan ku gaarsiiya waxaa lagaa doonaa intii oon in la mid ah inaad gaarsiisid, laakiin allah jala jalaaluhu muxuu sii raaciyey? faman cafaa, qofkii cafiya, waaslaxa, haddana wanaag u bedela meeshii xumaanta taallay, fa ajruhu cala allah, ajarkiisa alle korkiisa ayuu ahaaday. saa daraaddeed marka walaaliyaal, haddaad doonaysid inaad noqotid qof farxad ku nool, noloshiisana isku dheelitiran tahay dadka qalbiga waxa uu qaban, qalbigaa marooba nadiifa ahaado. sababtoo ah haddaad adiga dadka qalbiga wax ugu qabatid, ciriiri ayaad ku noolaanaysaa. sababtoo ah dadaa qalbigii kaaga buuxo, xumaan baa qalbigii kaaga buuxdo, dadka ayaa qalbiga wax uga haysaa, ma nasanaysid. laakiin qalbigaaga hadduu nadiif yahay, cid walbo iyo dadkao dhan way ku wada siman yihiin. qof aad xasidaysid ma jirto, qof aad cuqdad u qabtidna ma jirto. saa daraaddeed marka qalbigaaga mar walbo nadiif ka dhig, si aad ugu noolaatid nolol farxad leh. walaaliyaal, qalbigaaga inuu nadiif yahay waxay ku gaarsiinaysaa janno inaad ku heshidba. sidaa qalbigaaga haddaad nadiifisid, dadka aadan qalbigaaga wax ugu qabanin waxay ku gaarsiinaysaa inaad janno heshid oo jannadaaba lagu galaabo. saa daraaddeed marka nebiga sallallahu calayhi wasalam asigii saxaabadiisa masjidka ayagoo fadhiyaan ayuu nebigu wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasalam, halkan ilbaabkan qof ayaa kasoo gali doona, ayuu dhahay nebigu sallallahu calayhi wasalam, oo ahlujannaha ka mid ah. cajiib, hal mar la wada fiiriyo qofka ilbaabka kasoo galaya, la wada fiiriyo, mise waa nin soo weys qaatay, garkiisa ee biyaha ka da-ayaan ee ka muuqato weysada, koobihiisa halkan kilkilaha ugu jiraan, ayuu masaajidkii soo galay. saas ayaa loo wada daawanaya, loo wada fiirinaya. haddana maalinkii labaad sidoo kale nebigu wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasalam, qof baa halkan kasoo gali doono oo ahlujannaha ka mid ah, waa isla sidii oo kale ahayd ayuu kusoo gala. haddana wejigiisa korkiisa waxaa ka muuqdo weysada biyaheeda ayaa ka da-ayo. maalinka labaad saas ayay noqotay. haddana maalinka saddexaad nebigu wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasalam, qof baa halkan kasoo galaayo oo ahlujannaha ka mid ah, rajulu min ahli ljanna ayaa halkan kasoo galaya, yuhi nebigu sallallahu calayhi wasalam. isla sidii ayay noqotay, haddana ninkii ayaa meeshii kasoo galay. saxaabadu way yaaban yihiin. cabdullaahi ibnu camr ibnu caas markuu ogaaday arrintaasi, qofkani inuu ahlujanno ka mid yahay, wuxuu isweydiiyey marka. saxaabadana caadadooda waxay ahaan jirtay inay ogaadaan qofkii darajadaasaa gaaray la dhaho, way raadin jireen sababtuu ku kasbada, sababtuu ku gaaray ayay raadin jireen. meesha anaga xumaanta qofkaas ka dhacda aan raadinno, ayagoo qofka wanaaggiisa iyo meesha wixii gaarsiiyey ayay raadin jireen. ninkii ayuu u tagay, markaas wuxuu ku dheh, aniga iyo aabbahayga ayaan issoo khilaafnay, saa daraaddeed marka waan kasoo tagay, waxaana go'aan ku qaatay 3 beri inaan guriga ku laabin oona aadin. ninka wuxuu dhahay, soo dhawaaw, dhib ma lahan, namare.
sidii ayuu ku soo raacay, gurigiisa ayuu u soo raacay, gurigii ayaa la yimid. Haweenkii ninkaa markuu seexdo, Cabdullaahi ibn Camr asagana wuu seexanayay, maalin koowaad uu fiiriyey, wuu iska jiifaa tartiibkiis, oo salaad iyo qiyaamuleyl maba u soo kaco. Haddana maalinkii labaad ayuu fiiriyey, weli waa sidiis. Haddana maalinkii saddexaad ayuu fiiriyey, bal mise wuxuubu ogaaday Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas inuu asiguba ka cibaado badan yahay, cibaadadiisa u badan inuusan samaynaynin, bal camal maashuu qabta ayuu isleeyahay, haweenkii qofkan uu meeshaa ku gaaray, saa u heshid oo adigana meeshaa u gaartay ayuu isdhahay saxaabigaasi. Bis maalinkii saddexaad markii dambe u imaaday, niyo horta aniga maalinkii waxaa ku dhahay ani aabbahay ayaa soo dagaalnay, soo khilaafnay, ee ani aabbahayga khilaaf dhexdeeda ma ahaanin, mana isku dhicin. ee nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay adiga, nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuuna dhahay qof baa albaabka ka soo gali doono oo ahlujannaah ka mid ah. Maalinka koowaad adiga ayaa noqotay, haddana maalinkii labaad isla adigiila ayaa noqotay, haddana maalinkii saddexaad adiga ayaa noqotay. Marka waxaan kaa codsanayaa, meeshaasi darajadaasi jannada aad ku gashay iyo acmaasha aad qabato jannada ku gaarsiisa ma ii sheegi kartaa? Haddii saa tahay ayuu dhahay ninkii, waan kuu sheegayaa. Aniga haweenkii markaan seexanayo, qalbigeyga qof muslim ah qalbigeyga wax uguma qabto. Allah, qalbigeyga oo nadiifi ayaan seexdaa, qalbigeenoo dadka wax ugu haya ma seexda haweenkii. Markaasuu Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas wuxuu dhahay, taas waayuu dhahay, waa middaas midda ku geysay jannada uu nebigu sheegay sallallahu calayhi wasalam. Wax kale ma ahanba, waa taas uu dhahay. Qalbigaaga, qalbi fiyowidaada iyo qalbigaaga nadiifka uu yahay, heerkaas ayuu ku gaarsiisay inaad jannada gashid. Waxaa gaarsiiyey qalbigiisa oo nadiifka ah. Saa daraaddeed qiyaamaha wax ugu weyn uu qofka ilaahay uu ku qaabilaayo waxaa waaye walaalayaal, qalbigiisa inuu nadiif ahaado. Qaala rabbuna jalla jalaaluhu, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun illaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalinkii qiyaama walaalayaal, caruur iyo maal waxba kuu tari maayaan. Keliya waxa wax kuu taraya waxa waaye inaad ilaahay qaabishid adigoo qalbigaaga uu nadiif yahay. Saa daraaddeed marka walaalayaal, haddaan doonayno inaan noqono dad farxad ku noolaada, qalbigaaga nadiif ka dhig, qalbigaaga dadka waxa uu qaban iska cafi, qof walba wax kuu gaarsiiya walaalayaal, iska cafi. Faman cafaa ayuu dhahay Alle, qofkii iska cafiye wa aslaxa haddana wanaajiyo qofkaas, fa ajruhu cala allah, ajarkaaga alla agtiisa ayuu ahaaday walaalayaal. Saa daraaddeed marka walaalayaal, sidoo kale allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, walkaadimiina alghayd walcaafiina cani nnaas, caradooda ayay qariyaan dadkana way iska cafiyaan. Taas ayaa lagu garanayaa walaalayaal, dadka wan wanaagsan. Qofka mu'minka ah, mid qalbigiisu ciriiri yahay ma ahan walaalayaal, qalbigiisa uma ogol ciriiriga, oo wuxuu jecel yahay qalbigiisa inuu nadiif ka dhigo, su ilaahay u qaabilo asigoo qalbigiisa nadiif u yahay, su haweenkii u seexdo asigoo qalbigiisa uu nadiif yahay, su subaxdii usoo kaco asigoo faraxsan, laabtiisana ay nadiif tahay. Haddaa rabto inaad ka mid noqotid dadka kugu farxadda badan, qalbigaaga nadiifi.